ومقالة كلي أسبوتي مدحوين بيه إيه موجودة ضد آه أو إسبدل كهر سيد النغانية صدح يو طبنك نوفمبر وأي نجح جان أفر يصد عشو كلي محاي كدغان تهي تجيستا إرقابو إيه وفتيغا حسبغا وداني بغربور مدوو أو دينا عام معارض كوچان جرسلي يا عبد الرحمن عرو أو أي إرقابو ماان تاو علي مسارتي مدحوينها سومالي لان صدح حقيقو صفر كا مسوليين تا حسبغا وداني وده كرغي أي نقف لغين ناور بحنتين سناق وا غوبلكا اوويياشا وانا غوبلكا اوغو بلااران سومااليلان waxa uu ka yahay 830 qiyaastii hagista iyo hanaanka dawladnimo ee Soomaaliland waxa uu koob ka yahay gobolada go'aamiye ee aan gacanta looga dambeyn hadii ay bariga iyo galbeed ku mid yihiin tagtada iyo timaadada ayaan isku mid noqonayn marbu waha xarun uu xisbiga kulmiye leeyahay hase yeeshee maanta xaalku sida ma aha wiftigan ay hoggaaminayaan gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan iyo musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa ku bariyay habeenimadii xalay ahayd galbeedka gobolka Sanaag subaxnimadii saakana bariisadiiba waxa ay gaareen magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxana ay la kulmeen soo dhaweyn afariile oo aan cidna ka soo shaqeyn ee dadku ay iyagu isxilqaameen soona dhaweynayeen isbeddel doonka iyagoo isbeddelka la gacan noqday dareenka ay dadku isku barbartaageen xisbiga wadani ayaa ahaa mid ka duwan kii ay ku soo dhaweeyeen madaxweyne Biixi degbooyinka galbeedka gobolka Sanaag ku yaala ee Ciilif Weyn iyo Garada ayaa ballan qaaday inay si hagar la'aan ah u siinayaan xisbiga wadani labada codba marka la gaaro 13ka Noofeembar udub soo korodhay iyo kalsooni uu waayay isbeddel diidku ayay ka dhignay libintaasi iyagoo habeenimadii xalay ahaa ku qoor laabay ayay wafdigu saaka gaareen magaalada Ceeri Gaabo iyaga oo kala kulmay arrimo lama filaan ah oo ay ka mid ahayd kitaabkii lagu dhaarin lahaa Cabdiraxmaan Ciirro in halkaasi lagu gudoonsiiyo hubsiimada ay maanta siiyeen reer Ceeri Gaabo xisbiga wadani ayaa ah mid aanay weligeed siin hoggaamiye Soomaaliland u tartamaya si kastoo ay qayb uga ahaayeen guulihii isdaba joog ahaa ee la soo maray balse maanta waxa ay si rasmi ah u muujiyeen mowqifkooda meesha uu ka xigo iyo inaanay marnaba ka meermeerin isbeddelka dhaca Soomaaliland madaxweynaha shanta sanadood ee soo socdaana waxa ay ballan qaadeen inuu noqon doono madaxweyne cusub oo aanay sidii hore waxba ahaanayn bariga gobolka oo laga dareemayay diyaar garow colaadeed iyo in nabadgelyadii dhawaan la xiray ay shaki ku jiro ayaa deganaansho isku bedelay markii ay gaareen wafdiga ay hoggaaminayaan gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciirro tanina waxa ay ka dhigan tahay inay wax badan dejinayaan haddii ay ku guuleystaan jagada ugu sarreysa Soomaaliland oo ay shacabku kalsoonida siiyaan shan sanadood xaqiiqada koobaad ee uu safarkani daaha ka rogay ayaa noqonaysa midnimada iyo isku duubnida dadka reer Soomaaliland inay horseed u noqon karaan mas-uuliyiinta xisbiga wadani lambar laba inay taageerayaashii ugu badnaa ee ay ku tiirsanayd cududoodu joogaan gobollada bariga oo ay kasbadeen shacabka 7 sanadood ee madaxweyne Biixi uu talada hayay tanina waa qodob kale oo uu horseedi kara guusha 2024 oo aan daahsaarnay lambar 3 galbeedka gobolka Sanaag oo ka baxay gacanta madaxweyne Biixi kuwani waxa ay noqonayaan isbeddello waaweyn iyo natiijooyin uu safarkani soo faagay kuwaasi oo farxad gelinaya isbeddel doon halka aanay ku diirsanaynin muxaafidka kasoo horjeeda in isbeddel gudaha Soomaaliland ka dhaco falaqeynaheena xaqiiqada salka ku haya ayaan dhinacna la safnayn dhinacna aanu maalgelin oo daaha dabadiisa ka maamulayn balse waxa ay salka ku hayaan waaqica dhabta ah ee jira iyo herdanka doorashooyinka ee Soomaaliland halka uu maray.